ayaa intii horeeyti wali nin sheegay inuu si shabaab la dirro laakiin wali ogaanay xitaa baawurkii carra qodaa in beesaha la in ku qaado taasoo ceebka maalanta in kiyarna deegaanadan wali han ku xaroodo say lacag tumo iyo dhowr kun oo doolar ah shaqsiyadiis markii lagu reebo walaa askarta lanko saaxiibka ay hiraabta dhugunsadaay xildhibaan daahir amiin jeesow laaraa horta wali lahaa xildhibaan daahir in badan walku xishooday qofkan hoob uusan xishoodan lahayn qaab aan la dhaqa maasama lahayn walku xishooday xildhibaan daahir deegaan doorashadiis ma ah deegaankan deegaan doorashadiis hir shabeello horta wali eedan rajeeyay inuusan deegaan shaylay walaahi hata ku dambeeya ku dowa isku dhaafu deegaanadan oo koonfur galbeed dowladdu ku tal yahay ta dadalata xildhibaanka metelaa leey reerka uusan sheegahay xildhibaan daahir wali ogtiina mauslaytan usuu inta ka aasaasay ayaa intii horeeyti wali nin sheegay inuusan shabaab la dirirao laakiin wali ogaanay xitaa baawurkii carra qodaa in beesaha la in ku qaado taasoo ceebka xildhibaanadeena federaalka naftashoo ceebka maalanta inka yarna deegaanadan wali han ku xarooda say lacag tumo iyo dhowr kun oo doolar ah shaqsiyadiis markii lagu reebo walaa askarta markiaan hadda inta kooy dhibaatada badatay xildhibaanka isla hadalnay markhaati lat wali gobro ku haayay taliyaha ururka militariga wali gobro ku haayay abaan duulishey wali gobro ku haayay guddoomiyaha degmada wali gobro ku haayay saraakiil kale una oo weli islana maadaama mas-uuliyad gaara na saaranta deegaankan deegaankan iyaku nahaano in xildhibaanka bal lakul hadalo xildhibaanka wali nin xaqiijiyey baawur walaagi islahaayay inuu sahla bahay qeybta s n a dhaxasheen dhadil lama baawurna diidan nimankii usu markii horba araadanka aasaasay in usuubin diidan walaagii beesahaay usu sii jareenna ku goosadeen usu shaqanka lahayn in isbaaradii la qaado dowladda koonfur galbeed hadda go-aankaas deertayna usu taageersanyi caddeemana walanhaay waana dewal oo cadu geeka wali ku dhugunsaday marka saaxiibkay oo leh maylaa raayusa ciidankaas isbaaro magaadadaana ciidankaas shabaaba la diriraayeen ciidankaas sawal weelayaan ciidankaas sawal weelayaan uu soo leeya geeka dhugunsadaay runtii wali ku xishoodu xildhibaanka wali lana xildhibaankaano ata xildhibaan soomaaliyeeda ata ma fadaana inuuna kiin gefnu ma fadaana in walaa bershoole ka arra ma mudaniidi laakiin wali lana ka gaabayaana xishow deegaanada adalhakoo dooradiina dantiyo ku hadal dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy deegaanadan xildhibaane lan dooraday nin matala golaha shacabka xildhibaano wali lana dowladda hoose oo dowlad goboleedka lana wasiiri lana federaal iyo dowlad goboleedba lana maalin kasta marka in aada la surnaato deegaan adalhakeen ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato runtii wal faylama ah wala ku aqbala doonona ma ah walaahi hata ku dambeeyay wali mar lamaad in mar saddexaadba kinka nagay hoobada dadka qabyaalad gelyahaydu inta qabyaalad ma taalo koonfur galbeed qabiilada degaayan oo dhan iyaba dowladan ah shacabsha iyaba mas-uulku ah wasiiradii iyaba mas-uulku ah deegaanada sidii laka hormarin lahaayeen iyaba ku shaqaysay amnisha ilaahay idin shee walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in aada shalbiido rajee anoo weliba eedan jeela waa waxyaabaha qaar in dadka mas-uuliyiinta in aan ku sheego oo hoos aan fay lahayna laakiin walaa adka dhaqamaasu runtii wal koonfur galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah walaahi hata ku dambeeya uun wali go-aanku deernay isbaara in deegaankan taalla kiinka naga eeda kiinka naga lan kasta oo isbaara dhekadoona qaado dariiqu dilshaynin binaawi sidiis amaan il dhaladoy masalan koo kale la dhaladooy ama koo kale la dhaladooy walaahi say micno weyn masuubiyaas laakiin qaadoo dariiq dil layleeyay wal kale xal ema leh dowladda soomaaliyeedna nayla qabta fikirkaas runtii madaxweyne xasan sheekha arrintaas eedan ku hadlay qaadoo dariiq walaahi lagu suu bii lahay eed aan fafaahiyay madaxweynaha hal arran waliba waah oo dadka inta badan sheegayaan dadka ehelka ahoo una dowladdaana ku tirsano shacabkan ee eedlan ku dhaadhiciya in deegaan duulaan la keeyay in qabiil duulaan la keeyay in howlow duulaan la keeyay iyo eedlan ku dhaadhiciya wali sayn xaqiijiyaane koonfur galbeed shacabsha yaasiin ku jeel shacabsha wal kasta oo shacabsha ka badbaadaona yaasiin ku jeel yacnii in todoba maalmood intaan fadhiino geedoon hoosteo intaan fadhiino baawur roron oo masaakiin roron in
لكوكادو هالكي باور سدح بغلو دولار او شرعينا نين هايسن لكوكادو ليا سكرتان وليلتا مارك وليلنا قف كستا او اسبارداس هو كوكو جرتي ام والكوكادة جري انتي اده هوري كوكادة الهي انكو ابسوي الهي نتوق ان اده الهي كو عفي ولاي حاران اده استعمالين كتوب تشيان لنا لكن اسبارد دم ملاق بلدونو ميلا ساك لماتي dowladda koonfur galbeed mas'uuliyadda guud oo amniga deegaanadan si rasmi ah ayaa wan la wareegtay maadaama hadda SNL iska lahay uu aragahayna SNN uu aragahayna wasiir sheebkii shalay arantagnii dhahridiyay oo runtii walbadan uu dareemay talyaasha qaybo deegaanadan roogu ama talyaasha guutooyinka meel raayis deegaanadan roog walbadan uu ku dareemayno kulay dowlad hanganana isla xisaabtamo doona walbada mufadaana in ciidanka idaacado uu kula hadan dowlad hanganana la xisaabtamo doona walaaqi rasmi ah jaroona yalka dhagma doona wali ogtiina kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xisa badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida أما أمريكانكا أو أف سومالي لغو ترجمي وحان كامرنين عيارها اللايفكا أو آد كدا ونكرتد يو وليبا تيفيه دا سومالي دا دمانتود كسو دكسو دو قاقو أو داو بلا انترنت rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeena caawin 24 saac todobaadba maalin ah degso muqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adiga oo ku xiriirsan kara TVgaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store kuna qor qanciye aniga way qanciyay adiguna ma ku qanciyay